wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland oo kaashanaysa golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo guddiga horumarinta waxbarashada ee degmada Salaxley ayaa waxay kulan u soo gabagabeeyeen macallimiinta iyo maamulayaasha hoos yimaada degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyn waxaa halkaasii ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley, xubno ka mid ah guddiga horumarinta degmadaasi, qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyada hoos yimaada degmada Salaxley, waxaana ay ku dheeraadeen kulan iyo waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay. Ujeedada la isugu yimi oo ahayd tayeynta waxbarashada degmada Salaxley waxay noo socotay imika saddexda casho maamulayaashii ka soo qayb galay, waxaa laga eegayay carqaladaha balhaysta waxbarashada degmada iyo sidii wax looga qaban lahaa mustaqbalkeeda. In wixii caqabad ahaa la ururiyey oo la hayo waxa laga xisaabtamaya wixii ka dambeeya haddii aan la yidhaah. Sidoo kale waxyaabaanu ka faadnay waxaa ka mid ahaa in kor loo qaado lana tayeeyo waxbarashada degmada Salaxley, in wixii qaladaada la saxo. Maanta wixii ka dambeeya in la xisaabtami doono, in haddaanu nahay maamulayaashii in aanu waxqabadkeeda xaggayaga wixii fursadahee aanu ku leenahay aanu ka qaadanno oo aanu meel marino ayaanu ballan qaadaynaa oo aanu ka howlgelinaa. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiine, agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland, iyo agaasimihii hore ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaana ay yidhaahdeen, waxaan rajaynaynaa inaanu si wada jir annaga iyo wasaaradda waxbarashadu kormeerkan markaanu samaynayno ugu qiimeyn doono, kadibna aanu isla kaashan doono sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan ilmaha reer ku dardaarayaa maamulayaasha dugsiyada imika ku noqon doona dugsiyadoodiyo, insha allahu biidnillaahi kariim, in aad ka shaqaysaan sidii uga midhan lahayd waxaynu ku heshiinay muddo saddex maalmood markaan wada joognay. Waxaan qaadanay maamulayaasha dugsiyada inay daldal geliyaan tayada waxbarashada, qodobo badan oo dhowrana waanu isla qaadanay. Waxaanu isla garanay inay sanadkan la qaatin doonaan tayada waxbarashada iyo sidii ay u sameyn lahaayeen guddiga waalidiin oo dardar qaba oo keena ubadka dugsiyada si ay iskuulku tiradiisu u korodho. Insha allah yoolkeennuna waxa weeye in iskuullada 22-ka ee degmadan hoos yimaada ay u noqdaan iskuullo wax soo saara, iskuullo dad soo saara wanaagsan oo aqoon iyo akhlaaq bal oo dalka Soomaaliland horumarkiisa qayb ka qaata. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta biyaha iyo wasaaradda horumarinta jidadka, isla markaasina ka mid ah guddiga horumarinta waxbarashada ee degmada Salaxley, ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda uu kulankani leeyahay. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa, haddaba marka waa la isku yimi, shir baa la wada galay, waa la wada hadlay. Muhiimaddu micnaheedu ma aha waa la isku yimi oo shir baa lagu yimi, waxba la isku yimi. Nuxurku waxa weeyaan maxaa ka soo baxay, waxa weeyaan maxaa shirkaa ka anfacay ee laga camal fale laga qaatay. Ujeedada nuxurka ugu dambeeya ee isugu soo ururaysa weeyaan. Marka maamulayaasha halka isku yimidu maan kula dardaarmayaa, waxaan kula dardaarmayaa wixii halkan ay ka barteen iyo wixii halkan looga sheegay iyo shaqadii iyo halkan ay ka faa'iideen. Horta mar kooban nin waliba inuu ku celiyo iskuulkii uu ka yimi. Waxaan ujeedadeenno tahay sanad dugsiyeedkii maadaama bilaabmayuu soo socdo, maxaa layska khibrad la isweydaarsan karaa sidee bayn waxbarashada degmada Salaxley halkay taagnayd aynu hore uga sii qaadnaa, innagoo iskaashanayna hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay ururkii gaarooday sanado badan runtii gacanta ku soo hayay, hadday tahay guddideedan, hadday tahay wasaaradda waxbarashadoo arrinta lafdhabar waa bajet iyo silvis iyo wax walba u diyaarisay, iyaduna sidii intii ay ka dhinneyd ugu dari lahayd ayayn horta isugu nimid. Aad iyo aad baan mar labaad ima saddexaad ba u bogaadinaya cid waloo ka qayb qaadatay dadka aynu soo saarayna mujtamaca ah ee waxbarashadu waa aasaasiga. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.